waa warka fiidnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ayaa kasoo baxaysa dilkii loo geystay suldaanka beesha jareer weyne ee maalinta wadle sheegay in la dilay ayaa waji kale yeeshay al-shabaab ayaa kasoo hadlay islamarkaasina si kale u fasiray sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa kasoo hadashay dowladda oo ka jawaabtay warbeen ah oo laga faafiyey dilkii cabaas maxamed xaaji islamarkaasina al-shabaab ay ka faafisay dowladda federaalka soomaaliya ayaa beenisay warar ay warbaahinta al-shabaab ku sheegeen in sargaal lagu dilay duqeyn 10-kii bishii abriil ka dhacday degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose uu ahaa shabaab islamarkaasina ay ururka al-shabaab soo beeniyeen warbaahinta al-shabaab ayaa sheegtay in sargaalkaasi lagu magacaabi jiray cabaas maxamed xaaji uu ahaa suldaankii beesha jareer weyne ee gobolkaasi jubbooyinka islamarkaasina al-shabaab ay sheegeen inay dowladda federaalka soomaaliya ay dishay taasina u ahaa ninkaasi nin shacab ahay hase yeeshee qoraal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu yidhi eedayntaasi waa been aan waxba ka jirin oo la nooc ah ayaa yidhi kuwii ay fidinayeen xagjiriinta ururka al-shabaab islamarkaasina iska fogeeyey qoraalka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha al-shabaab ee lala beegsaday duqeyntaasi ay ahaayeen isla kuwii daqiiqada ka hor la arkayay iyagoo foolxumaynayo meydadka askar ka tirsan xoogga dalka soomaaliya oo ay al-shabaab ku dileen halka waxaa webiga halkaasi waxaa dembiga al-shabaab galeen kasii dhigaya mid weyn ayaa ah in ay ku qasbeen dadka tuulada koban in ay daawadaan sida foolxumada leh ee meydka loola galay kolkii ay dhammaysteen al-shabaab falkaasi foosha xun ee ay ka baxeen tuuladii ayaa weerar cirka ah lala beegsaday maadaama ay ka fogaadeen dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin ayaa qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka soomaaliya lagu sheegay islamarkaasina kuwii al-shabaab ahay ee meydadka ku faraciyaarayay tuulada gudaheeda markii bannaanka u baxeen duqeyn xooggan lagu dilay ilaalinta nolosha dadka rayidka ah oo ay ku dadaalayaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda maraykanka ayaa aada ugu duwan kooxda al-shabaab oo lagu baabi'iyey goobo dagaal ama aada ugu fog maraykanka ayaa aada ugu duwan kooxda al-shabaab oo lagu baabi'iyey goobo dagaal sidatii looga xureeyey janaale bishii maarso ee lasoo dhaafay raadiyaha idaacadda iyo xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maalin kadib dilka sheegay in cabaas maxamed xaaji uu horey u soo noqday horjooga ka tirsan ururka al-shabaab uu qaabilsanaa buur dhuubay islamarkaasina aada loo doondoonayey dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in al-shabaab kolkii ay soo wajahday guuldarooyinka isdaba jooga ahay ay ka badin waayeen cadowtinimada ay kula kacayaan shacabka iyo barbagaantaha been ahi oo ay ku qoranayaan guuldarooyinkooda ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa sheegay ninkii ay dowladda dishay ee cabaas lagu magacaabo ay dowladda ku sheegtay inuu ahaa horjooge waa ninkaasi wuxuu ahaa suldaanka beesha jareer weyne ee jubbooyinka si kastaba haatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa beenisay iyadana oo iminka sheegtay inuu ninkaasi ahaa nin shabaab hore u ahaa islamarkaasina buur dhuubo u qaabilsanaa xagjiriinta si kastaba haatee tani ayaa noqonaysa inay labadooda ay noqonaysa isku tuurtuur al-shabaabkay dhahayaan ma ahan iyo dowladda federaalka soomaaliya oo leedahay waa uu yahay si kastaba haatee ninkaasi waa dadka goobjoogayaal ahay ama dadka deegaanka ayaa ku sheegay inuu ahaa ninkaasi nin oo suldaan beesha jareer weyne ah dhinaca kale jabuuti oo dadkii ugu badnaa maanta keliya laga helay cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi jabuuti ayaa sheegtay in maanta la diiwaan geliyey 156 kiis oo cusub oo ah dad laga helay cudurka caabuqa 19 cusub wasaaradda ayaa sheegtay in 156 kiis la helay kadib baaritaano lagu sameeyey 494 qof 156 kiis ayaa ah tirada ugu badneyd ee kiisaska caabuqa 19 ee jabuuti ay diiwaan geliso 24 saac gudahooda islamarkaasina aada u badanaya tirada guud ee dadka xanuunsan ee ku dhacay dalkaasi jabuuti ayaa hadda gaaraya 591 qof iyada oo 73 qof ka mid ahay ay ka caafimaadeen ilaa hadda 2 qof oo ka mid ahay dadkii cudurka uu ku dhacayna ay geeriyoodeen madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqay in 10 maalmood oo dheeraad ahi lagu darayo xilligii hore ee dadka loogu sheegay inay guryahooda ku sugnaadaan si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee geerida iminka jabuuti ka dhacday waxaa ka badan soomaaliya oo ah 5 qofood halka 80 qofoodna ay xanuunsan tahay si kastaba ahaatee shalay oo keliya dalkaasi maraykanka ayaa waxaa la yidhi 2400 oo qofood ayaa ku dhimatay cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku ahaya dalkaasi maraykanka dhinaca kale liibaan axmed oo lagu dilay toogasho qorshaysan oo ka dhacday magaalada beledweyne iyo wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil toogasho ah oo magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ay rag hubaysaan iyo bistoolada ugu geysteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya ee jooga gobolkaasi
askarigan la dilay ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guudada shanaad ee qaybta 27-aad, kaasi oo ragga hubaysnaay ay ku dileen xaafadda Bunduweyn ee magaalada Baladweyne ee caasimadaasi gobolka Hiiraan. Askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Liibaan Axmed ayaa ka hor inta aan la dilin iska caabin kala hortagay rag hubaysan ee weerarka ku soo qaaday, isaguna ugu dambeyntii u geeriyooday rasaasayntaasi halkaasi kaga dhacday. Ragga hubaysnaa ee fuuliyey dilka askariga ayaa isla markiiba goobta isaga baxsaday, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa islamarkaasina reer Bunduweyn ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaaray goobta dilkaasi uu ka dhacay, kuwaasi oo meydka askarigaasi goobta ka qaaday, kadibna baaritaan kooban ka sameeyey aaggii iyo xaafaddii, dhammaan wixii halkaasi marayay iyo wixii ka baxay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxday taliska ciidamada amniga ee maamulkaasi Baladweyne oo ku aadan dilka askarigaasi loogu geystay magaalada Baladweyne. Weerarada noocan oo kale ah ayaa badanaa waxa fuliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegta mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in kooxdaasi ay geysteen dilkaasi islamarkaasina goobta isaga baxsadeen. Baladweyne ayaa maalmihii u dambeysay aad ugu nabdoon dagaalada noocan oo kale ah ama weerarada qorshaysan, maadaama gobolkaasi si weyn nabad looga dhigay, islamarkaasina hareeraheeda isooma ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa ahayd markii guddoomiyaha gobolkaasi oo si xoogga kula wareegay kii horena oo kala wareegay, laakiin xal waara laga gaaray. Isla Baladweyne ayaanu ku jurnaahay dhinaca kale xal laga gaaray khilaafkii maamulka gobolka Hiiraan oo soo idlaaday kidib markii ugaaska beeshaasi iyo nabadoonnada beelaha ka soo kala jeeda ee gobolka Hiiraan ee halkaas isugu tageen iyo Jabuutiyaanka. Waxaa maanta xal laga gaaray khilaaf dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo 3 toddobaad lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Cali Jeyte, islamarkaasina howshiisa iska sii watay intaanan xilka lagu wareejin. Kulan saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee laga qaaday Cali Maxamed Carraali wuxuu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaasina guddoomiyaha xilka laga wareejiyey hor u diidanay 2 toddobaad, isagoona shalay la sheegay inuu sheegtay $185,000 oo dollarka Mareykanka, maadaama uu yiri xafiiska dhismaha ayaa iga gashay. Kulamada ayaa waxaa qayb ka ahaa ugaaska gobolka Hiiraan, ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27-aad, saraakiisha ciidanka Amisoome ee Jabuuti iyo xubno kale, iyadoo ugu dambeyntii khilaafkaasi jiray xal looga gaaray islamarkaasina si nabdoon oo u wareejiyey. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 cisho ah ka hor kulan uu la qaatay ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble, uu go'aansaday inuu xilka wareejiyo isagoo oon tilmaamay in uu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isna hadlay ayaa ugu mahad celiyey Cali Maxamuud Carraale go'aanka uu qaatay, isagoo sheegay inay siyaasadda ka wada shaqayn doonaan, islamarkaasina meel kasoo wada jeesan doonaan. Tallaabadani xil wareejinta ah ee uu qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale ayaa daba socota kadib markii ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay si awood ah ula wareegeen xarumaha maamulka gobolkaasi. Xalay 2 habeennimo ayay si toosa ula wareegeen, maadaama qorshe hoose ay la galeen saraakiishii korkore ee aan ilaalinaysay guddoomiyihii hore markii ay kasoo baxeen loogu galay qolka, islamarkaasina kuwii caadiga ahaa waardiinaya si toosa loo qabqabtay. Kadib ayuu asigana isdhiibay, islamarkaasina horeyba u sheegay sida aan kusoo akhrinay warbixintaynii, uu sheegay 2 biri ka hor inuu go'aansaday inuu xilka wareejiyo si nabdoon. Halka uu ku sugan yahay iminka ayaa ah xaruntii islamarkaasina mar allaale markuu ku wareejiyey gudaha magaalada Baladweyne ayuu joogaa. Wixii wara kusoo kordha si toosa ula soo calan sida media, fadlan nala joog.